Je repose une fois de plus la question qui a été posée par le jeune donc en ligne. Sa question dit, monsieur, vous étiez à la tête d'un mouvement qui se limitait à la capitale. Vous avez participé à des élections municipales, vous l'avez gagné. De la même manière, le jour où, pour des raisons internes au RAD, puisque c'est vous qui aviez la majorité, le conseil a siégé et vous a tout simplement mis dehors. Est-ce la raison qui vous a amené ou est-ce autre chose aux côtés de l'USM? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Horta halkan waxaan ka cadeynayaa inaan siyaasadda ingeliina ku jiri jiray. Waxaan bilaabay anigoo dhalinyara 94-kii waxaan la shaqeyn jiray journalka La Nation la yiraahdo. Journalistkuna waa kan rag journalist aan halkan ka arkayaa oo fadhiya. Waxa ay tagaan ay doodoonaan wararka ayay doodoonaan oo waxaad u tagaysaa dad autorite oo noloshii bulshada ayaad ka shaqeynaysaa. Marka aniga noloshayda siyaasadeed halkan ka bilaabay waa halka kow laba journal ayaan soo abuuray saddex waxaan ku dhex jiri jiray bulshada rayidka ayaan ku dhex jiri jiray ururada ayaan ku dhex jiri jiray ururaduna waxa ay ka shaqeeyaan iyaduna nolosha ayay ka shaqeeyaan bulshada taasi waxay keentay in maadaama ururadii hawshoodii ay kooban tahay maadaama journalistkii hawshiisii ay kooban tahay oo wixii uu wax ka qoro waxba laga qabanayn ururka wuxuu ka shaqaynayo waxba aanan lagu kordhinaynin waxaa taasi ay igu dhalisay inaan horay u tallaabsado oon abuuro ururkii la odhan jiray bulshada rayidka Conseil National de la Société Civile Djiboutienne oo isku wada xidhi jiray dhammaan dalka oo dhan bulshadii rayidka tiina way socon weyday taas markay socon weyday qaraarka aan qaatay baa ahaa in siyaasadda toos loo galo si aad siyaasadda toos aad ugu gashidood siyaasi aad u noqotidna adoo intaasoo muddaha ka soo shaqaynayay waa inaad doorashooyin aad ka qayb gashid doorashadii aan ka qayb galay waxay noqotay 2012-kii waxaan kaga qayb galay maadaama aan xisbi siyaasadeed aanan haysan inaan liist kaga qayb galo oo waxa weeyaan liist madax bannaan ayaa la samaysan karayaa magacna waad u bixin karaysaa wax kaloo shuruuda ay kaa doonaysa ma jirto inaad reer Jibuuti aad noqotid ayaay kaa doonaysaa bis tii baan ka qayb galay waan guulaysanay marka aan guulaysanay ummaddu waxay nagu aamintay shan sannadood inaan maamulka hayno hadduu dhammaanayaa 2 bilood baa naga xigtaa shan sannadood maan iska fadhinaa unoo nafteedaan u cashaynaa annagoo og inaan cashadaa ku daaca qudhmayno miso ummaddaan u shaqaynaa waxa ay keentay inaan shaqayn kari weyne bay keentay taas maadaama ay shaqayn kari weynay oo shaqadii ummaddu ay noo aan qaban weynay waayo maamul ballaarinta dalkeennu weli awoodna ma leh waxa uu ku shaqeeyana ma leh inkasta oo shuruucda waddanka aad arkaysid inay ku jirto taas waxa aan ku dhaqaaqnay inay tanina ayna soconayn baan garanay markaas maxaa noo malaa waxaa noo malaa inaan xisbi abuurna baa noo malaa waxaan halkan ka cadaynaynaa oon xasuusinaynaa cidda moodaysa in markii electionka uunaan anaku gallay moodaysa waxaan halkan ka cadaynaynaa 7-kii Sebtembar 2012-kii 5 bilood 6 bilood horteed doorashooyinkii legislatifka 2013-kii inaan xisbi dhignay wasaaradda arrimaha gudaha ayay taasi aan cadaynaynaa halkan markaas waxa weeyaan hawsha sidaa baan u galay siyaasad ahaan inaan gallo iyo inaanan gelin cidba kalama tashanno annaku ismaaciil cumarna lama tashanayno ismaaciil cumar xisbigiisa ka mid ma ahayno rbbdu dee rbb waa xisbi la yidhaahdo oo jiro wasaaradda arrimaha gudaha ka aan rejistaray garaysan markaas taladeedii annakaa qaadanay waxaan garanay inaan xisbigaa samayno markii aan samaynayna 2013-kii maadaama isbeddelkii aan doonaynay aan ka dhex weynay rejiimkii aan la shaqaynaynay waxaan garanay inaan ka tegno oon doonanno dad kale oo sidayada iyakuna isbeddel raba waxaan halkan ka xasuusinaynaa mucaaradka Jibuuti inuu 10 sannadood uu ka maqnaa masharaxa
مسوى طبعاً سنوات كم مغناه وصورة دعي محاسورة دعي رد باي متي رد أيها إمتي ترانكا رد باب بريسي رد مركي إمتي باي صورة دعين وحن كهلا نمك قاركود وحزبت معارض كان يسكميت كنا هاي أيها وحي نوع عيان مرك قاركود أوبوزيشن ديميل بريس وحن كفر أحسننا هاي أدو صورة وينينا إن أنا هاي ضد عصب أنكو دد جديدة رأي جديدة فكر جديدة مسكح جديدة دليل جديدة إن أنا هاي أمريكا قاركود أي دليل هين أوبوزيشن ديميل تريز أي يكون أي رهدين لبعتني سنة ضد بنا نكو جوجنا ده حال الله هاي ده فكر كيف هري مصر عدم الله هاي فكر جديدة دليل جديدة وقت جديدة وحول عصب مركز سيدابا كوي منا إن سكرتير جنرال aan noqdo ee yeesanto ay ga dhigto de kulli suuqa si maxaad uga dhigtay iyaga ay ku fiicnay laakiin waxa weeyaan kullayba waxa weeyaan qofka waxa loo eegaya competence kiisa baa loo eegaya anigu deemaanahay in waan kasto ka xumahay inaan aniga idhaahdo waayo ma isticmaalo aniga inaan idhaahdo oo waxa weeyaan anaka ba ka qurux badan markaas maadaama ay suuqaygu qasbayso oo anigi suuqshu ay weydiinayso maxaa secretary general ay ESN2 kaaga dhigtay taariikhdayda uu dib loo noqdo oo waxa weeyaan anuu nin wax soo maamuli jiray baanahay dugsiyaan soo maamulay ta kale waxaan sheegayaa bulshada raidka maamulaan ka soo qayb galan soo maamulay waxa kale oo ahaan jiray la taliyaha ra'iisul wasaaraha dilayta maxamed dilayta ayaan ahaan jiray marka siyaasada halkii ugu sareysay ayaan joogaa waxa kale oo ahaan jiray mayorkii baan ahaan jiray duqii magaalada marka kullay su'aashaasi yakay ku fiicnayd laakiinse waxaan leeyahay hadii lagu doortay aad baan soo dhaweeyay sharafna way tahay inaan ka mid noqdo mas'uuliyiinta sarsare ee mucaaradka Jibuuti waad maadsantiin.